wixii alle baday badkaan dhigay arimadehana hab alle wixii alle baday badkaan dhigay arimadehana hab alle wixii alle baday badkaan dhigay arimadehana hab sidaasaa loo ciyaara alle wixii alle baday badkaan dhigay arimadehana hab alle sidaasaa loo ciyaara alle hareeraha looga gooya waxaa magaalada Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyey ugaaska guud ee beesha ciise, ugaas Mustafa Maxamed Ibraahin iyo xubno kale oo hogaaminayo, waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Intii ay socotay munaasabaddaas soo dhaweyntana, waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo la xidhiidha wafdigan iyo ujeeddadooda. Inoo tahay inaan halkan ku soo dhaweyno ugaaska guud beelaha ciise ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo wasiirka gaadiidka dowladda federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide oo ahaa wafdi inooga yimid dalka Itoobiya halkana aan ugu soo dhaweynay iyaga oo marka hore martiqaad rasmi ah ka helay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland si ay uga qayb galaan xil wareejinta labada madaxweyne ee maanta ka dhacaysa Hargeysa. Ugaaska waxaan leenahay ku soo dhawow gacmo furan, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaan soo yaani kal iyo laba idinku soo dhaweynaynaa. Idinku halka qariib kuma ahidin, wadalkiinii labaad waa yani matal baabadiisoo dhan waa idin furayiin. Waxaanuna anagana sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda taariikhiga ah oo xil wareejinta labada madaxweyne. Waa mahadle. Midda labaad, intaa nabadgelyo aan ku imanay Soomaaliland iyo sida fiican noo soo dhaweyseen aad baan yaan inu mahadnaqaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno calaamasaarka xil wareejinta madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan iyaad u mahadsantiin. Sida fiican. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.